بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي ونعكسن خيارتنا ميل كستو عجوكتان كسو دوادة برنامج كمها عصوب وادانو كليادو قبرتين برتنا قضا ضحي سبدنا يالا بيدين كسو قدنا قضا بدات قضا واندونتان برنامج كمها عصوب وحاكمدا ناديقا كوبادة عكتا ليفربول معلن كيدا يورغن كلوب oo isagu ka hadlay qaabka looga hadlayo City, isagoo sheegay City inay tahay koox xoogan isla markaana laga garan karayo wixii ay ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo waliba naadiga kubadda cagta United oo looga digay xidigaasi ninka la yiraahdo Grealish. Isla markaana Grealish waxa la yiri war iska daa United meelaha Juventus iyo Barcelona raadso. Juventus oo talaabo u qaadaysa weeriyanka kooxda kubadda cagta Manchester City Gabriel Jesus, Ramos oo si weyn u amaanay ninka la yiraahdo Lionel Messi waqti dhowaan ay is wajihi doonaan. Real Madridna Haaland bay kaga dhagan tahay oo AS waxay ku warramaysaa guriga caadin la keeni doono ninka la yiraahdo Haaland. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiskuna ganaax ayay garka u gelinayaan golhayihii hore kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid oo haatan Ingiriiska ku sugan. Real Madrid war qurux badan ayaa u soo yeerayo, waa suuragal ka hor dhammaadka xilliyareedka in la arko oo uu isagu soo noqdo. Iyo waliba inta iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan kulamada maanta. Liverpool oo ciyaari doonta Chelsea ha ka reebin, iyo waliba City oo u soo laabtay Leroy Sané saaruqda reer Jarmal. Barnaamijku waa maxaa cusub, aniguna waa Cabdiqaadir Qayska. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub. Kulankii Europa League ka haray ee Salzburg iyo waliba Eintracht Frankfurt ayaa la ciyaaray guriga Salzburg, ayaana lagu ciyaarayay kooxdii laga soo xaraystay xidigihii dhamaa, isla markaana Minamino iyo waliba Haaland laga soo qaatay, haddana Koreyaanka iyo haatan la doonayo in markaasi laga soo qaato. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Salzburg in Eintracht Frankfurt iyadu markaasi 2-2 inay isla dhaafayeen labadaasi, laakiin aggregate-ka ama wadarta labada kulan 3-6 waxa ku soo baxaysa Eintracht Frankfurt, sida ayayna iyagu ku soo baxayeen kooxdano afdaliyadda maadaama gurigeedii hore lagu soo ciyaaray. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Leicester City ayaa la garaacay habeenkii xalay toola, weliba waxaa garaacday kooxda meesha ugu hooseysa horyaalka ku jirto, waa kooxda kubadda cagta ee Norway City. Weliba waxaa la tilmaamayaa gool laga dhaliyay daqiiqadii 70-aad oo Jamal Lewis uu isagu ka dhaliyay ayaa lagu dhameeyo. Mar waliba oo markaasi lagu soo bilaabo xiddiga Nacho, isla markaana Jamie Vardy aan lagu soo bilaabin, waxaa la leeyahay boqolkiiba kulamo badan waa la garaacayay naadiga kubadda cagta ee Leicester City. Leicester sidaas ayaa lagu garaacayo marka ma Norwich marka koox ay garaacayso ayaa lagu leeyahay kaalinteeda afraad, war 6 dhibcood kaliya. Chelsea Manchester United war kuwan soo qabto, 9 dhibcood ayay Manchester United ka sarreysaa, Chelsea na 6 dhibcood ayay ka sarreysaa. Maxaa yeelay ma Norwich ayaad markaa ka ilaasho weysin. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa la tilmaamayaa Leroy Sané, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern ay si weyn u doondoonayso habeenkii xalay toola inuu soo laabtay. Ninkan waxaa lagu leeyahay bishii August ay tagtay bilowga xilliyareedka, isla markaana kulankii markaasi Community Shield-ga Liverpool ayuu dhaawac dhanka jilib ka soo gaaray bishii August 2019. Tani waqtigaasina waa markii ugu horreysay garoomada kubadda cagta uu ku soo noqonayo City. Wuxuu la ciyaaray habeenkii xalay toolaha kooxda kubadda cagta ee City xidigaheeda da'da yarka ee 23 jirada ka yar. Ninka marka waa lagu tijaabinayaa gantaalkeedu City, way sii tijaabsanaysaa weliba waqti kooxda kubadda cagta Real Madrid ay wajahayaan ay ku tijaabinayaan xidiga. Marka Real Madrid xidigan waa u diyaar ayaa lagu leeyahay maadaama hadda ma aragta la sii tijaabinayo, marka waxaa dhici karaysa tadriijiyan ama tartiib tartiib in lagu soo daro kooxda kuwaad oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi City Leroy Sané ay dib u helaysa. United waxaa la tilmaamayaa 8 kulan ee markaasi kulamada Yurub ay ula ciyaareen kooxaha ka socda Austria in ay iska garaacayeen, laaska ayaa lagu aadiyay kooxdaasi. Waxaa lagu leeyahay kooxaha waddanka ka socda iyagu
ayin kooxo markaasi iyagu u jilcaan oo mar waliba garaaca kooxda kubadda cagta shayaatiin xumur ayaa lagu leeyahay daagiraashood waxay lahayeen annaga war ma jabna annaga afarteenna maba jabna laakiin su'aasha waxay tahay inter ilaahay nuguma soo aadiyo keliya war finalka waa tegaynaa markaas inter final lama horay ay leeyihiin laakiin marba haddii la tago waxa waaye waa ma sanadkan war waa sanadkan ku ma korkoodan shaahi ku cabaynaa ay leeyihiin marka reer manchester marka sidaas ayay iyagu u booteenayaan waxay tilmaamayaan in marka ay ku guuleysan karayaan sanadkan kooba la yidhaahdo koobka europe leaga warbaahinta sport ee laga leeyahay spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee roma in markaasi xidiga carlos perez ay la wareegeen isla markaana weliba si rasmi ah ay u la wareegeen weli inkastoo barcelona aysan iclaamin haddana naadiga kubadda cagta ee roma labaduba ma aysan iclaamin laakiin sport oo catalonia laga leeyahay waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta ee roma iyadoo xidigan 11 milyan iyagu ay qaateen isla markaana 4.5 milyan ay ku xidhnaan notice bedeladiisa wareer barcelona maamulkiinu muxuu qabaa isagu waxa fiiri abel ruiz ayay iibiyeen hadda waxaa lagu leeyahay carlos perez oo kooxda hadda dhibaato markaas aad martin braithwaite iyo weliba raadinaysan xidigii garabka ah ee cajiibka ah carlos perezna roma ayaa tisaabeen hor waa uu bixiyey kooxda uu fakiyeyba laakiin naadiga kubadda cagta iyadu barcelona weli ma aysan shaacin sidoo kale roma iyaduna ma aysan shaacinno laakiin sport waxay tilmaamaysaa si rasmi ah ula wareegtay laakiin waqtiga rasmiga labada naadi ayaa laga warsugayaa warka marka iyaga ay ku dhawaaqaan unbuu noqonayaa war rasmi ah oo labada naadi ka soo baxay xirir kubadda cagta waddankaas ingiriiska ayaa go'aan adag ka qaatay isla markaana arrinta ku saabsan ganaaxa golhayaha kooxda kubadda cagta Leeds United ninka la yidhaahdo Kiko Kasia ninkan waxaa loo haystaa falcun suuriyadeed isla markaana jeeradada san waxay tilmaamaysaa 8 kulan in garka loo geliyay weliba 60,000 oo ganiga sterlinka wiil madow buu ma aragtay ninkan markaasi cun suuriyay weliba waxaa la tilmaamayaa falan qurux badan inuu kula kacay golhayaha hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa cun suuriyay baa lagu leeyahay kooxda Charlton xidigooda u ciyaara markaasi laacibka lagu magacaabo Jonathan Lico laacibka marka championshipka ay ka ciyaaraano waa heerka labaad ee horyaalka waddankaas Ingiriiska dhacdadan ayaa u noqonaysa bishii September 2019 ka markaa ninkan ayaa kalmado cunsuriyadeed isagu ku yiri Lico yaan ay leedahay soo saartay ayay u qaadashay ciqaabta markaasi xidigeeda lagu furiyay waxaan la tilmaamayaa in naadigu aysan marna saamixinin wax kasto fal cunsuriyadeed iyo waliba kala soo golayaahan duqa ay 33 jirka ee Real Madrid hore ugu soo ciyaari jiray ayaa lagu leeyahay bishii Janaayo ay ku biiray kontan ilaa kulan ayuu markaas u ciyaarayay waa Janaayo 2019 ka hadda maaha marka naadiga kubadda cagta Real Madrid golayahoodii hore wiilka Jonathan Lico buu cunsuriyeeyay 8 kulan baa garka loo geliyay wali waxaa la tilmaamayaa 60,000 oo ganiga sterling isagu laga doonayo ninka Norway u dhashay Erik Haaland ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund isagu lacaga madaxiisa dul saaran 75 milyan ayaa lagu qiimeeyay inkastoo Borussia Dortmund aysan banaanka soo dhigin lacagaha madaxiisa dul saaran ayaa la tilmaamayaa in qodobkan ay isku khilaafeen horta qodobkan United bay isku khilaafeen naadiga kubadda cagta United waxay ka dalbatay xidigan markaasi iyadoo lacagaha ay doonto madaxiisa inay dul saarayso Minarialna wuxuu yiri mushaar fiican baad siinaysaan anna 15 milyan baad siinaysaan aabihiina 15 milyan baad siinaysaan weliba lacag jaban baa madaxiisa dul saaraya hadhow lacag hadaa diidaan sida bogbo kale macnaha bogbo kuma jiro qodobkiisa isagoo qodob dhigaya tani marka waxay keenaysaa marka United hataa hadii bandhig cajiib uu la sameyn lahaa in 35 milyan loo bixiyo kadib laacibka laga wado iyadoo aan lagala tashan Unitedna way diiday sababta United xidigan ay u heli waydana waa ka laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid ayuu aadi doonaa mustaqbalkana weerarkeeda Mourinho ayuu xoojin doonaa Zinedine Zidane ayaa waxa dhici karaysa markaasi Jovic bedelkiisa ninkan isagu inuu soo qaato Jovic xitaa waxa dhici karaysa ayaa lagu leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta Madrid inuu ka tago isla markaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Champions League guuldarrahan badan ka soo gaartay oo City markaasoo gool wax u dhaliya iyadoo ay weeyday isla markaana weeraryahanadeedu idil gantaaladii waxa la tilmaamay inay u dhici waayeen qoriyo mid kasta mid banaanka goosha dhaafa mid orod ku dhaafa mid goosha markaasi isagu marka uu aakhirkii tago isagu dhalin kari waaya ayay noqdeen weeraryahanadii laaban Benzema wala Bale wala kii kale Vinicius Junior The Athletic waxay ku warramaysaa libaaxyada festival iyo haddaba inay sii bilaabeen laacibkan in markaasi meel cusub ay geeyaan iyaga lacagaha u daran kuwaas lacag haday helaan waxa lagu leeyahay way diri doonaan waliba xidiga dhowr ayay maanaadii kubadda cagta Madrid raadinaysaa 2020 Kylian Mbappe ayay raadinayaa hore waxa loo sheegay Kylian laakiin Kylian hadii la waayo waxa leeyahay xidigan ayaa la qaadan doonaa Sergio Ramos hogamiyaha kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo guriga cad ayaa la timaamayaa isagu inuu si cad u sheegay wuxuu yiri odag
isagu waan ixtiraamayaa. Odayga Lionel Messi la yiraahdo ixtiraam weyn baan u hayaa. Kulamo badan buu roso ku qaatay ninkano. Marka laakiin hadda wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo. Isla markaana Maringi ayaa Barcelona marti gelin doonta garoonka Santiago Bernabeu. Garoonka ciyaar xiisa badan baa ka dhici doonta. Garoonka ma sahlana, xataa Messi gool badan buu ku dhaliyay halkaayo. Marka waxa uu yahay midka ugu goolasha badan marka laga hadlayo kulanka Clasico. Waxaa la tilmaamay 33 jirkan isagu kulanka Liga isaguna ka hadlay ciyaarta wuxuu yiri ixtiraam weyn baan u hayaa. Waxaan rumaysanahay buu yiri isagu waa mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ama kuwii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta Soomaaliya. Ha, ninka la yiraahdo caanka taqaanaan ee Sergio Ramos ayaa sidaas leh. Hadaba kulanka Axad wuxuu yahay mid aan sahlanayn ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaas iyagu isku dayi doonaan in dhanka wanaagsan iyagu inay noqdaan ku daali doonaan. Waxaan rajaynayaa buu yiri Messi in maalinta Axadda maalintiisa aysan noqon, macnaha maalin uu wareero oo ay kubadda ka katimato isla markaana xabadda ay u dhici weyso oo xabaddii dhankan uu kusoo tuuri lahaa gooshiis uu ku tuuro, macnaha inuu maalin ay wareer ay u noqoto ayaan u rajaynayaa buu yiri. Laakiin wanaag oo idil laacib ahaan oo ka caalami ahaan wanaag baan u rajaynayaa buu yiri. Laakiin keliya annaga inaysana saameyn, macnaha annaga inuu noogu shushubo ma u rajaynaya ayuu leeyahay. Ee banaanka haddii uu kugu shubayo Getafe iyo waliba kuwan kale waxa ka dhalinaysa iyo Atletico Madrid iyo kala dhali ayuu leeyahay. Marka warbaahinta dalkaasi Ingiriiska gaar ahaan Daily Mirror ayaa iyadu waxay wax ka qortay Man City iyadu inay doonayso Holgate oo aad ku daawateen barnaamijka Maxaa Cusub Shalay Toole. Waliba waxaa la tilmaamayaa in markaas xidigan la geynayo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba tobaraha kooxda kubadda cagta Everton ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti ayaa ka jawaabay wararka tilmaamaya ninkan isaguna aadi doona halkaas. Wuxuu yiri kaliya waa warar markaasi kuturukuteena oo lagu baahiyo caalamka. Laakiin haddii aysan ahayn buu yiri wararkaasi kuwa been abuura, waxaan dhahayaa Holgate isagu waa mustaqbalka weyn ee kooxda kubadda cagta Everton. Mana jirto buu yiri fursad markaasi ninka naadi kale uu ku aadayo, maxaa yeelay 0% buu yiri. Sida uu yiraahdo saaxiibkayga Jose Mourinho, ninkan meel laguma baxayo leh 0% hadiiba rajo lagu baxayo ay jirto 0% waa buu leeyahay. City sidaa baa leeyahay. Wararka ka imanaya waddankaas Ingiriiskana waxay tilmaamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Newcastle Longstaff isagu markaas heshiiskiisa inuu ku dhawaanayo inuu sii dhaco, isla markaana Newcastle ayaa ku dadaalaysa sidii naadiyada AC Milan ee Inter Milan labada naadi ee ugu waaweyn markaas waddanka Talyaaniga iyo waliba lagu daray Juventus, laakiin labada naadi ee haatan markaas iyagu ugu waaweyn magaalada Milano ayaa doonaya in xidigan marka iyagu ay qaataano. Sidaas daraaddeed Newcastle ayaa ka baqaysa xidigan heshiiskiisa inuu dhaco, taa oo marka cabsi weyn ay ka qabto. Wararka ka imanaya waddanka Inglandna waxay tilmaamayaan inay doonayso ninka heshiiska ugu darto, laakiin mushkiladu waxay tahay weli laacibkan isagu muusan aqbalin. Wararka ka imanaya waddankaasi Talyaaniga sidoo kale waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu haatan inay doonayso in xidiga lagu magacaabo Arturo Vidal inay iyagu qaataan isla markaana laacib kooxda kubadda cagta Barcelona. Waliba bishii Janaayo ee tagtay suuqii ugu dambeeyay ayay doonayaan, sida ku warramayso shabakada Calcio Mercato ee waddankaasi Talyaaniga. Antonio Conte ayaa isagu wuxuu ka mid yahay kuwa si weyn ula cajabsan xidigan isla markaana aad iyo aad buu ula dhacsan baa lagu leeyahay. Christian Eriksen uu dhawaan soo qaatay, laakiin waxa dhici karaysa xidiga in markaasi laga soo wado halkaasi Barcelona. Kiki Setien ayaa nidaamkiisa xidiga markaasi isagu doonaya isla markaana safkiisa inuu ku xoojiyo ayuu doonayaa. Jimenezga Vidal uma ciyaari doono Barcelona lugta labaad ee kamnu ay ka ciyaari doonto, sababtoo ah ninkan Rosa ayuu qaatay kadib markii laba jaale u ururena garoonka gudihiisa kadib markii laba dilo kala duwanayso garoonka uu ku geystay. Sidoo kale Busquets ayaa seegi doona oo isaguna laba jaale qaatay oo kulanka ikii ka horreeyay isagu soo qaatay. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay qaadato xidiga Gabriel Jesus oo isagu weerarka kooxda kubadda cagta Manchester City uga ciyaara. Sidoo kale wararka ayaa waxa intaa ku dariyaan Barcelona sidoo kale laacibka 22 jirka inay la socoto xaaladiisa, laakiin laacibka hadda diyaar uma ayaa lagu leeyahay inuu isaga tago horyaalka waddankaas Ingiriiska, xitaa iyadoo naadigiisa la ogyahay in Jimenezga labada sano ay ka qayb galayn haddii lagu adkeeyo rafcaanka hadda ay qaadatayna laga soo dido. Brazilianka ayaa la tilmaamay inuu ku faraxsan yahay naadigiisa hadda isla markaana ninkan ayaa Pep Guardiola hormariyey walow weli. Ninkan gooshu ay isku dhibban yihiin kulamo badan, laakiin sidii hore waa u dhaamaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay iyadu inay diiday xidiga Jack Grealish. Weli waxaa la tilmaamayaa war nasiib darana kuwan. War Feria, naadigiina xidig kasta daradna waxaa lagu lahaa ninkii Bayern Munich ayay qaadan kareen, laakiin waa ay dayaceen iyagoo la soo wareegi karay weliba lacag yar. Hadda waxaa lagu leeyahay Jack Grealish xidiga kooxda kubadda cagta Aston Villa, hadda meeqay ku doonayaa ma taqaana. Lacag hadda lacagaha madaxiisa dul saaran 75 million ayay sii dhaafaysaa hoganiga Sterlinka, iyaguna 1 million iska daayay, nus million xataa waxaa lagu leeyahay ka yar ay ku qaadan kari lahayno 200,000 hoganiga Sterlinka. 2012 ayay ahayd waqtigaasi, waxa uu ahaa wiil markaasi akademiyada markaasi ku jirayo da'yara. Weli waxaa la tilmaamay laacibkan 24 jirka ayaa toddobaadyada ugu dambeeyay suuqa la xiriirinaya xidigan kooxda kubadda cagta United iyo waliba ninka Solskjaer inuu ka hoos ciyaari karo, waana musharaxiinta ugu waaweyn ee la filayo garoonka Old Trafford isagu inuu yimaado. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa la tilmaamay Alex Maglish inuu ka hadlay xidiga Grealish inuu
qarka u saarnaa Old Trafford isla markaana waqtigii 16 jir u ahaa uu ku dhawaa laakiin markii dambe wuxuu go'aansaday in heshiiska ku sii darsa markaana uu sii joog halkaas nadii kubada cagta ee Manchester United ayaa la timaamay waqtigaas in suurtagal ahayd in lacagahaas ay ku qaataan wuxuu yiri wuxuu ii sheegay in jaag heshiiskiisu markaas uu isagu miiska saaray isla markaana la tacaamulay tahay sidoo kale Manchester United ayaa la hadashay mas'uuliyiinta isla markaana Aston Villa waxay doonayeen xilana shireen xidigan inay ka qaataan ayay doonayeen oo ay la shireen ayaa lagu leeyahay markii dambe laakiin Brian Jones ayaa go'aansaday ayaa lagu leeyahay 100% in markaas la xafido oo xidigan kooxda kubada cagta Aston Villa ay sii haysto marka waqti kooxda kubada cagta ee markaas Aston Villa iyadu fursad ay u haysteen hadii lacag fiican markaas ay siin lahayeen xidigan ay soo qaataan laakiin yaa isla xidigan markaas isagu waa u fiicnaanaya hadaba ninkan ayaa la tilmaamay isagu gool badan uu caawiyay isla markaana kuwa kale u dhaliyay waana meesha ay ka nooshay kooxda kubada cagta Aston Villa horyaalka wadankaas Ingiriiska Liverpool waxaad leedin leeyahay qalbigeena qeyr u sheega wax dhibaato ma jiri doonaan Ingiriisku sidii loogu talagalay ayuu horyaalku u dhameysanayaa isla markaana Liverpool xalaytool waxay leeyahay war maxay tahay anaga maanu la dan leeyahay war dhibkan aad nagu haysaan maxay tahay sanad si ma aragtay jarad uu xaalku sida naga noqdo sanad wareerka uu dhibaato aan la kulanno hadda waxa leeyahay ilaa hadda go'aan kama qaadanno mas'uuliyiinta wadankaas Ingiriiska horyaalkooda Premier League kama isan fariisan arinta ku saabsan viruska corona oo ilaa hadda wax isbeddel ay ku sameynayaan kulamada ma la sii qorsheen ayaa lagu leeyahay Liverpool ayaa u baahan 12 dhibcood kaliya si horyaalka loogu calaamay saaro war waxa leeyahay war 12 ka dhibcood isuga waxa doontaan sameeyaa unbeaten iyo waliba shaqadaas dhan iskaba dhaafa laakiin 22 ka dhibcood horyaalka aan ku qaato Liverpool sanadkan waa dadaasha halkii sanay dadaaleen corona iyo waxaan loo joogin bay u keenayaan kuwan nadii kubada cagta Manchester United wali waxa lagu leeyahay Khalid Koulibaly inaysan ka markaas ka samrin isla markaana 85 milyan oo ginig sterling ay ku heli karaan laacibkan ayaa kooxda kubada cagta Napoli ka tagi doona Paris Saint-Germain ayaa musharaxa kuwada oo suurtagal ay tahay safkiidina xoojiyo laakiin wali waxa lagu leeyahay United ma isan ka niyajabin xidiga Khalid Koulibaly oo iyagu suurtagal ay tahay markaas Napoli in ka soo qaata Napoli hore waxay ugu shaqtay 127 milyan oo ginig sterling cidii keenta in la siin doono iyaguna waxay dhici kareysa in lacag 85 milyan iyagu markaas ay ku qaadan doonaan sida ay ku warramayso Corriere della Sport Akbar Lahor laacibkii hore kooxda kubada cagta Aston Villa ayaa isagu fariin u diray Jack Grealish ayuu la hadlayaa wuxuu yiri Manchester United inta aad ilaahayd kooxa weyn oo Barcelona iyo waliba Juventus aad ninkan wuxuu ciyaari jiray kooxda kubada cagta Aston Villa waliba waqti ayuu ka soo ciyaaray halkaas wuxuu diiq buu ka ahaa sida marka hadda Grealish uu isagu diiq ugu yahay kooxda kubada cagta Aston Villa ninka baa waqti wuxuu ka mid ah xidigay ugu fiicnaa hadda waxa la timaamay 70 ilaa 75 milyan ginniga sterling in lagu heli karo xidigan isla markaana United ayaa musharaxa kuwada waxa uu isagu u sheegay ninkan hadda 33 jirka in kooxda kubada cagta Aston Villa hadda xidigan u ciyaaray isla markaana weerarkeedu awood dheeraad ah u siiyay wuxuuna amaanay xidigaasi wuxuu yiri marka la fiiriyo kooxda kubada cagta Manchester United sababta uu ku dooranayo dadka qaarkii xaaladiisu inay u fiican tahay laakiin ani waxaan dhihi karaa buu leeyahay in ay uga fiican tahay meelo kale oo caalamka isagu inuu aado oo uusan kaliya uusan ku koobin diiradiisa nadii kubada cagta Manchester United maxaa yeelay isagu Champions League ayuu rabaa inuu ka ciyaaro war meela Champions League ka ciyaari karto aad oo meelaha Europe League iyo waliba Khamiis ha ciyaaran ayuu leeyahay inta Manchester United ku biirleen sidaasina ninkaaba idinku fidneynay Real Manchester waa ka Tommy Abraham ayaa wali laga baqayaa waqti dheer isagu garoomada inuu ka maqnaado sidoo kale xulka qaranka waddanka Ingiriiska ayaa walwal markaasi haatan ku jira oo ku aadan xidigan tayadiisa cajiibka isagu inay helaan Frank Lampard ayaa isagu sheegay in ilaa hadda wax fikrada uusan ka haysan waqtiga suuragalka xidigan dhaawaciisa isagu ka soo laaban karo dhawaan ayaa dhaawac ku soo cusboonaaday wali waxa la tilmaamay kulankii Bayern Munich isagu markale dhaawac laga arkay isla markaana uu ciyaartu ka milan kari way beddel ayuu ku soo galay laakiin haddana wali dhaawaciisu wuxuu ahaa mid laga dareemayo ninkan isagu goojinaya hadaba sidaas oo taa xulka qaranka waddankaas Ingiriiska saddexda libax ayaa la tilmaamay isagu inuu ka mid ah wariyeyaanada musharaxiinta waa Rashford Harry Kane iyo waliba xidiga kale ee isagu Abraham ayaa dhamaantood waxay yihiin xidigaha weerarka ay ku tashanayaan balse ay ka wada dhaawacayeen arkuwaan sanadka kaliya ay xoog yihiin ayaa lagu leeyahay way wada dhaawacayeen sanadkan ma aragta xidiga fiican ayaa iyagu ay haystaan waraa kooxda kubada cagta Liverpool iyo Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay awoodda horyaalka waddankaas Ingiriiska iyo naadiyada kale isla markaana sida naadiga kubada cagta Reds xilareedkan ay miisaankoodu u cad yahay isla markaana ugu xoogan tahay jadwalka ayaa 79 dhibcood ay kaga fadhiyaan 22 dhibcood ayaa hadan kaga sarreeyaan wali waxaa la timaamaya kulan qura iyagu barbareenay galeen isla markaana inta kale xasuuq daran ay u geysteen iyagu kasoo bilow min bilow ilaa iyo dhamaad waxa lagu leeyahay mid ka badbaaday ma jirto ilaa Manchester oo lugti dambe waxa lagu dhigay la ogaa hadaba wuxuu ka hadlay horyaalka waddanka Ingiriiska sida u fiican yahay isla markaana uusan u saalnayn marka laga hadlayo buur waxa ay sameeyeen Manchester City oo Real Madrid ay ku sameeyeen dadku idil way ogyihiin buur waxyaabaha Real Madrid lagu sameeyay isla markaana Real Madrid inay ka mid tahay ku ugu fiican caalamka hadda casriga lagu jiro wuxuu sheegay City habeenkaas inay ahayd mid ka fiicnayd war City baa fiicnayd buu leeyahay horyaalka Ingiriiska
waa horyaalkan markaas saalaneyno horyaalka ingiriiska sida uu awoodiisu tahay si cad ayuu City u muujisay buu leeyahay Suarez waxa uu isagu ka hadlay wareysi uu siinayay daacadda raag ee koobkii waba jaminisiga mar waliba kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ugu habaarantahay oo uga baxday sanadii ugu dambeeyay nadii kubadda cagta Barcelona sanadii ugu dambeeyay banaanka ayay markaas ku xumeeydo mar waliba banaanka aadis way soo wareereysa Real Madridna garoonkeeda kuma fiicno boor bixin dheer ayaa majalada Marca ay ka diyaarisay iyadoo aan ku baahnay kuwana waxay ku xunyeen banaanka kuwana waxay ku xunyeen gurigooda marka kala maroon ayaa lagu leeyahay laakiin Suarez waxa uu isagu tilmaamayaa in umurtu kaliya aysan ku soo koobmeynin guuldarrooyinkii ka soo gaaray Liverpool iyo Liverpool Roma labadan guuldarro ay daba dhigteen laakiin wuxuu sheegay in ay wajahayeen Paris Saint-Germain nadii kubadda cagta Juventus iyo Liverpool waxyaabo kale laakiin wuxuu yiri dhowr jeer oo warna la ka reebay wax badan oo dadka inaan ku qancino aan la iman buu yiri anaga wuxuu yiri banaanka marka aadayno sidii la rabay uma ciyaarno koobkii waba jaminisay wax wanaagsan soo ma bandhigo taasina waa waqaca magaca Barca mid markaas aysan ku filnayn maxaa yeelay waxay u baahan tahay shaqo adag isla markaana naftaan u horno buu yiri waxaan weynaa buu yiri ruux wadareedka magacyada qaarkii mushkilada ayay kala kulmaan waana cadahay buu yiri banaanku anaga kuma fiicna ayuu leeyahay xilliyadii ugu dambeeyay wararka ka imanaya wadankaas Spain waxaa la tilmaamayaa Eden Hazard in looga hadlay xaaladiisa tobarax xulka qaranka wadankaas Belgium ka Martinez ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Madrid weerarkeeda Eden Hazard iyo waliba xidiga suurtagal ee taageerada kubadda cagta isaguna ku soo noqon doono wuxuu sheegayaa ka hor horyaalka wadanka Spain oo u soo dhaban xilareedkan la arki doono ninkan ayaa kulamo badan ka maqnaa kooxda kubadda cagta Madrid markii uu soo laabtay isaguna waxaa la tilmaamayaa in markaas uu isagu sii dhaawacmay kulan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Brito la hadda dhici doona ma ciyaari doona ayaa lagu leeyahay ninkan oo reesinaya daacada kadina kubey wadankaas Spain ayaa isagu wuxuu sheegay dan inuu la hadlay isla markaana uu eegayo waqtiga suurtagalka ee isagu Roomada uu ku soo noqon karo sidoo kale wuxuu sheegay in Rajabel dadku idil ay ka dareemayaan dhaawaciisa maxay yar isagu wuxuu sheegay waa waajib in markaas uu ku noolaado mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican buu yiri sanadihii ugu dambeeyay waqti yar ayuu Roomada ka maqnaa isagu wuxuu yiri aan ku qanacsanahay buu yiri inta horyaalka uu san dhamaan isagu soo noqon karo maxay yar isagu ba euro ayaa laga sugayaa moqtay horyaalka Dobrasi euro ayuu doonayaa kama dalban ra'yi buu yiri laakiin waan wada hadalnaa isla markaan dhaqaatiirta ayaan wada hadalnay buu yiri ninkan ayaa isagu waxa kulanka classico uu ka hadlay Madrid iyo Barcelona laakiin wuxuu sheegay isagu inuu san xadideynin cida horyaal ku guuleysan kareysa war horyaal ma xadidi kare horyaal idaaf uu leeyahay kulamo xiiso badan ayaa jiri doona Brighton iyo waliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace waa saddexda iyo qadar 30 daqiiqo nadii kubadda cagta Blue Chelsea Portsmouth ayaa aadi doonta haya Chelsea bariyahan xaalkiinu warar baa idin haysta United dine waa timid waliba bariyahan shan dhaliyo ayay keenan waa waa ogeyd hame hore shanta ku badinayay iska ilaaliya hadda igaalo gool u dhaliyay waad ogeyd ma kuwan marka siyaan la sahashanin xaalka ma qurux badna Chelsea 12ka magribnimo nadiga kubada cagta iyadu markaas Liverpoolna waa 8 qadar 30 daqiiqo Liverpool lama joojiyasha caalamkan kubada cagta kuwa sanadkan kuwa nadiga ugu fiican caalamka kuwa Europe ugu fiican ma jabeen si gaar ah tin lagu qaatay koobka nadiga waad maadaan waan ka hadleynaa niraano ilaa iyo Brito ma joojin kareyno sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Aston Villa iyo Sheffield dib baa loo dhigay ma ciyaari doonaan maxaa yeelay Aston Villa Carabao Cup-ka finalkiisa ciyaari doonta City kulankii Arsenal ay la ciyaar lahaydna waxay ciyaari doonta iyadu Carabao Cup-ka finalkiisa laakiin ma jiri doonto kulamada maanta dhici doona waa Liverpool iyo Chelsea ayaa ugu waweyno Liverpool waxay la ciyaari doonta Watford ay u safri doonta marka horyaalka wadankaasi Talyaaniga kulamo waaweyn oo sidaas ay ma jiri doonaan laakiin hadii aan imaano La Liga oo kale ma jiri doonaan waaweyn maxaa yeelay La Liga Clasico labadii waaweyneed iyaga ayaa qorti isugu jira Brito bari ayaa xadii ciyaari doonaan sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas Fiorentina iyo dana way ciyaari doonaan Napoli iyo Liverpool Torino Lazio iyo Bologna way ciyaari doonaan marka halka ay joogto shakada Bundesliga hana waxaa la tilmaamayaa markaas Bundesliga inuu soo saalnaan doono kooxda Mainz iyo waliba Spiderborn inay ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach iyo waliba Augsburg inay ciyaari doonaan Borussia Dortmund Freiburg ayay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Hoffenheimna waxay marti soo ri doontaa Bayern Munich Schalke iyo Köln way arki doonaan kulamadaasina waxay yihiin kuwa horyaalka wadankaasi Jarmalko ma sahlanaan doono maxaa yeelay Paris Saint-Germain League 1 ka 7 iyo qadar 30 daqiiqo ayay ciyaari doonta iyaduna gudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah salaam